calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaagu wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada arbaca ah qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog war culus midowga yurub muddo kororsiga farmaajo wuxuu qatar weyn ku yahay xasiloonida soomaaliya iyo dariska digniin culus ayay soo direen waana diideen muddo kordhintii loo sameeyey farmaajo xaaladda ayaa ku xun madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo midowga yurub ayaa si kulul uga hor yimid muddo kordhintii aqalka hoose ee baarlamaanku ku dhaqaaqay isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo haddii lagu socdo ay qaadi doonto tallaabooyin aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya wuxuu u codeeyey in loo kordhiyo wakhtiga madaxweynaha iyo dowladda federaalka laba sano kadib ismariwaagii ku yimid geeddi socodkii doorashooyinka oo ay ahayd in lasoo afjaro ugu dambayntii 8 Febraayo 2020ka tallaabadani waxay wiiqaysaa dadaal dheer oo ay taageereen AU iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso soomaaliya iyada oo loo marayo is afgarad ayaa lagu yiri warka ka soo baxay midowga yurub madaxa midowga yurub ee amniga iyo siyaasadda joseph ayaa qoraal uu soo saaray ku caddeeyey in beesha caalamka oo ay ku jiraan midowga yurub ay si isdaba joog ahi oo cad u muujiyeen inaan sinnaba u aqbali karin in wakhtiga loo kordhiyo dowladda ama mid uun ama habraac kasta oo la mid ahi oo la xiriirta doorashooyinka iyadoo aan la helin heshiiskii dhinacyada heshiiskii doorashada ee 17 Sebtembar midowga yurub wuxuu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxiix qaraarkan ay kala qaybin doonto soomaaliya sababina doonto dib u dhacyo dheeri ah ayna khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida soomaaliya iyo dariska ayaa lagu yiri qoraalka midowga yurub ka soo baxay muddo kordhinta ayuu caddeeyey midowga yurub in xaqiiqdii aysan u adeegin danaha dadka soomaaliyeed waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loogu laabto wadahadallada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka iyadoo aan dib loo dhigin laguna salaynayo heshiiskii 17 Sebtembar digniinta midowga yurub ayaa lagu soo gabagabeeyey haddii taa la waayo midowga yurub wuxuu ka fiirsan doonaa tallaabooyin dheeri ahi oo adag farmaajo ayaa intaasi wadna qabad ku noqotay hase ahaatee lama oga tallaabada ay qaadi doonaan mar haddii ay gaashaanka u duruuraan filla soomaaliya dhinaca kale baarlamaanka maraykanka mudanayaal ku baaqay in dib loo eego xiriirka soomaaliya iyo cunaqabateyn la saaro laba mudane oo ka tirsan aqalka koongareeska maraykanka ayaa ku baaqay in dowladda maraykanku ay dib u eegis ku sameyso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka soomaaliya ayna tixgeliso in cunaqabateyn lagu soo rogo kuwa caqabadda ku ah hannaanka dimuquraadiyadda sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada kale ah george iyo michael oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee koongareeska guddiga arrimaha dibadda ayaa soo saaray war saxaafadeedkani waxay yidhaahdeen waxaan aad ugu walaacsannahay warka ku saabsan doorashada soomaaliya gaar ahaan sharciga muddo laba sano ahi u kordhiyeen madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayay ku sheegeen qoraalkooda ficilkani waxa uu tirtirayaa hannaanka federaalka waxaana uu boqon goynayaa raadintii dimuquraadiyadda iyo xasiloonida soomaaliya ayay intaasi ku dareen waxay sheegay in haddii muddo kordhintaasi ay sii socoto in dowladda maraykanka ay dib u qiimeynayso taageerada iyo xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka soomaaliya lana tixgeliyo in cunaqabateynta lagu soo rogo kuwa caqabadda ku ah hannaanka dimuquraadiyadda waxay ugu baaqeen dowladda federaalka soomaaliya inay dib u soo noolayso wada xaajoodkii si qalalaasaha loo xalliyo dibna loogu laabto hannaankii doorashada ama heshiiskii 17 Sebtembar 2020 la gaaray tallaabadani ayaa ka dambaysay kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya uu muddo laba sano ahay u kordhiyey dowladda federaalka taasi oo ay ka soo horjeesteen mucaaradka iyo maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland mar haddii maraykankii iyo midowga yurub u soo hanjabeen dowladda federaalka soomaaliya filla soomaaliya dhagaha miyay furaysan doontaa oo ma iska sii socon doontaa lacagaha ugu badan ee la siiyo dowladda federaalka soomaaliya waxaa bixiya qaramada midoobay iyo midowga yurub hase ahaatee ciidamada filla soomaaliya waardiyeeya waxaa bixiya qaramada midoobay weli wax war ahay lagama haayo qaramada midoobay go'aankeeda ama james swam si kastaba ha ahaatee warkii ka soo baxa james swam wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa ramadaan wanaagsan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya puntland oo soo bandhigtay ciidamo ka soo goostay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan ciidamada gorgor iyo harmacad
maamulka budlan ayaa magaalada gaalkacyo ku soo bandhigay saraakiil ay sheegtay inay ka soo goosteen ciidamada dawladda federaalka gaar ahaan kumaandooska harmacad iyo gorgor waxa saraakiishani magaalada gaalkacyo ku soo dhaweeyay wasiirada amniga iyo maaliyadda budlan gudoomiyaha gobolka mudug iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi waxayna ku bogaadiyeen inay garteen in deegaanadoodii ay dib ugu soo laabtaan saraakiishani oo dhammaantood tababar gaar ay ku soo qaaday dalka turkiga ayaa sheegay inay dawladda federaalka uga soo goosteen kadib markii ay arkeen kala sooc iyo musuqmaasuq baaxad weyn sida ay sheegeen markaan aragnay aqli xumada iyo midabta koorka ka taagan federaalka waxaan go'aansanay inaan waddankeenna ku soo noqonno ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiishaasi oo la sheegay inay ka soo goosteen ciidamada dawladda federaalka soomaaliya mas-uuliyiinta soo dhaweynta u samaysay saraakiisha ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan askari kasta oo ka soo horjeeda aragtida dawladda dhexe oo ay madaxdeeda si weyn isku hayeen muddooyinkii dambe sidoo kale waxay baaq u direen saraakiisha dalka dibaddiisa lagu soo tababaray ee ka soo jeeda deegaanadooda budland inay dib ugu soo noqdaan deegaanada si ay u difaacaan dalka iyo dadkooda siday hadalku dhigeen dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale ay xukuumadda soomaaliland u soo dhaweysay saraakiil ay sheegtay inay ka soo goosteen ciidamada dawladda federaalka gaar ahaan kumaandooska harmacad iyo gorgor kuwaasi oo ka dayrinayay xaaladda ciidamada dalka iyo madaxda maamusha halkaasi si kastaba ha ahaatee dhabarjab xooggan ayay ku tahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo ciidamadii uu isku halaynayay gorgor iyo harmacad ayaa iminka qabiiladoodii iyo deegaanadoodii u goosanaya kadib markii musuqmaasuq xooggan laga dhex sameeyey ciidamada dhinaca kale wasiirkii hore gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomar oo maalin dhaweed laga qaaday xilkaasi ayaa iska diiday xilka kale ee loo magacaabay isla markaasina sheegay inuusan diyaar u ahayn wasiir oomar ayaa wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare roobla loogu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada balse qoraal uu ku baahiyey bartiisa gaarka facebooka ayuu ku sheegay in uusan diyaar u ahayn qabashada xilkaasi waxa uu sheegay in go'aanka uu isaga diiday qabashada xilka wasaaraddaasi uusan la xiriirin siyaasad oo ay ku kallifeen arrimo u gaar ahi isagoo si cad u sheegay inuu weli taageersan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee farmaajo sidoo kalena uu taageersan yahay nabad iyo nolol anigoo jecel inaan u shaqeeyo waddankayga hooyo suuragal iima ahan xilligani inaan qabto shaqada muhiimka ahi ee la ii magacaabay sidaa awgeed waxaan ka cudur daaranayaa qabashada xilka muhiimka ahi duruufo qoys iyo kuwo shaqsiyadeed muddadii aan xilka u hayay ummadda soomaaliyeed waxaa suuragal ah inuu qalad iga dhacay maqaldame waa ilaahay waxaan ummadda soomaaliyeed ka codsanayaa in ay iska kay cafiyaan qaladaadka laga yaaba inuu iga dhacay ayuu yidhi go'aankaani ma ahan mid siyaasadaysan ee waa mid shaqsi waxaan mar walba ahay garabka madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo nabad iyo nolol ayuu ku soo gabagabeeyey dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo ku baaqay feejignaan amni xilliga bisha barakaysan ee ramadaan iyada oo la guda galay bisha barakaysan ee ramadaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxa uu ka hadlay xaaladaha amniga iyo cudurka safmareenka ee caabuqa 19 ee deegaanadiisa madaxweynaha ayaa marka hore shacabka deegaanada koonfur galbeed ugu hambalyeeyey curashada bisha barakaysan ee ramadaan waxaana uu bulshada ugu baaqay inay dadka kale aan wax haysan caawiyaan isaga oo sii hadlayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed waxa uu sheegay in dalka uu wajahayo xaalad culus sida amni darro iyo cudurka caabuqa 19 waxaana bulshada ku nool deegaanada koonfur galbeed ugu baaqayaa inay feejignaan muujiyaan kana digtoonaadaan weerarada ay geysanayaan ururka argagixisada al-shabaab deegaanada maamulka koonfur galbeed ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan ururka al-shabaab iyo howlgallo ay si wada jir ah u fuliyaan ciidamada iyo kuwa daraawiishta koonfur galbeed si kastaba ha ahaatee shacabkiisa ayuu ugu baaqay inay feejignaan ka galaan ururka al-shabaab iyo safmareenka caabuqa 19 calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.